السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دو جنال كيغا يان قوب دون ومركة ليس كسر نقود ونكسن يمو قال كلا عصب فضلا نهدا يقول عصب تاولا لسبسكراب إيسار كمن نقو أسحاب تيدا داوري إلى جوكتان مو قال كان لايك إيسار وأنا ما تنتين دمان ولا لاكو حيران جنال كيغا ميل والبوات جوكتين وحان إلهي دين كيغر جينا يانا بد يعاف ما دينات كنو لاتان أسحاب تا عصب يكسر بيرت جنال كيغانا وحان لايه قعم فرون كسر دو هذا جنال كوا جنال كينا ومركة ليه مو قال كلا عصب إيا قصدي آئذين بلان قاضي oo ahayd gabadhii haajigeeda telefoonkiisa inta ku aragtay message ah I love you habibi ama waa ku jeclahay aboowe ugu qortay I love you too habibti ama waa ku jeclahay anigana sidoo kale marka inta sheekadaas u gudagelin waxaan rabaa inaan idiin sheego marna idiin mahadceliyo aad waxa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba garabkayga u taagan tihiin oo aad ii dhiirigelisaan oo aad xumaan aad dhahdaan uma qalantay ka dejiya sida shalay commentyadiina aada u wada akhriyay aada u mahadsantihiin sidoo kale wiilkii walaalkay ay idhahay cafi iga raali noqo waa ku cafiyey aslanba waxa aan wax kuugu sheegay oo muuqaal aan usoo duubo wax waaye weli qiimaan kuu hayay weli walaalkayaad ahayd saasli ajligeed ayaan muuqaalka usoo duubay qofka aanan qiimo u haynin ama agtayda ka qiimo dhammaada waa idiin sheega waa iskiin baray qashinkan ku daraa qof aan jirin aan kasoo qaadaa zayima inuu dhinto kale agtaydi ka yahay ma fahanteen marka walaalahay quruxda badan aadaa idinkaga mahadcelinayaa commentyadiinii dhiirigelinta iyo wanaagga iyo quruxda iyo shacniga isugu jiray mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan birito haddii rabbigay uu ka raali noqdo oo meed kacfiya aan la dhihin in mawduuc muhiim ahaan idin soo wadaay inaad dhegta taagtiin duhuradii inshaa allah biidnillaah haddii ilaahay qadarkiisa ma ogiy haddaa inaan duuba isku dayaa dharka anigoo bedelinaa xataa duuba inta marka aan youtube isaga bixi lahaa anigoo idinka wax idiin sheegin waxaan jeclaystay inaan marka hore idinla hadlo kabacdina aan wax isla meel dhigno haddii aan isfahannana waa idinla sii joogayaa haddaa isfahmi weynana waa idin macsalaameynayaa marka waxbaa isla meel dhigaynaa berito mawduuc muhiim jiddan aniga idinka idiin ah ayaan rabaa inaan insha allah idinkala hadlo aadaan u mahadsan tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa dhiirigelintiina ducadiina garab istaagiina daawashadiina waqtigiina qiiraha qiimaha iyo qaayaha badan ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin sharfo sida aad ii sharafteen waqtigiina qaaliga ee qiimaha badanna aad ii siiseen aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin haddii aan u gudagalo qisadan dhegta loo taagaayay ee la yirinayaanay qisadii aa ballan qaaday naahee dhexagaala aaday fadhi weyney soo qisadii sooma wadid qisadan waxaan rabaa gabdho badan oo taleefanka ninkooda ku waashay ilaa ay hadda waaba ka celi la ahaba subxaan allah waa ka wacyigelinaanu adiganaa kulamid ahaan aha wallaahi uu billaah oo tallaah soo furan halkaas hadaan ku arko yaa soo fiiri naftu marka qaar shaydaanku waa ku dhahaa laakiin fiiri ee baar ma raba inay naftayda ka dhaadhacdo ama aan isbaro adigana wixii aan ku dhaqmayaan kaawaanigani yacni wixii aan inaan ku dhaqmo jeclahay wixii xumaana oo aan jeclahay inaan kaaro oo adigana kaaga soo sheekeeyaa aan kula soo wadaagaa aan kaa dhiirigeliyaa laakiin ilaa iyo hadda taleefan fartooyo lama daayo taleefan la farteeyo oo la baaro lama daayo toddobaan mar dhow ka baxay taleefankiisaan farteeyey waxaan ku arkay saan u baarbaaraya naag ku arag ma ahane toban naagna ku arag macsi koreyna kugu taxaa kuu geeyey ma adaa dhashay ma sagaal bil iyo sugoodaa soo waday nolosha waa la qaybsatay ma ogiye adi maaleh yaa yaaqi ha iga xanaajinina ka gudub kuwaas mar kalean baalaha kasoo horifaaye aan ka gudbo gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa raxmo waxay tiri ma dulqaadatay oo dulqaadkaagii ma kuu shaqeeyey ma sabar badnaatay oo sabarkaagii ma ku guuleysatay naftaada ma qiimeysay oo qiimahaagii meel ma ku gaarsiiyey noloshaada kalsooni ma ku abuurtay oo kalsoonidii aad naftaada ku qabtay garaada aad ku duusho ma ku siisay in badan
waxaan dhageystay sheekooyin taleefanka ninkaygan baaray. Anigu waxay tiri Raxmo, anigu aan ugu talagelin in taleefanka ninkayga aan baaro ayaa message soo dhacay oo aan arkay. Qasadayduna waxay ku bilaabatay sidii ay uga jawaabtay wixii ay ka faa'iiday. Intaba waa kaaga sheekay doonaa. Raxmo waxay guursatay ayadoo 16 jir ah. Guur barad, yacni shukaansi barad ay ahayd. Waxay guursatay qofkii ugu horeeyay oo nolol ay la wadaagtay shukaansi waxa uu yahaba baray. Wuxuu ahaayey tiri maskiin arday ah marna hooyadiis la ganacsada, oo hooyadiis waxay ahayd qof shaqayso oo bacadle ama carwo ama meel ganacsiyo dharka lagu gado haysata. Adigu waa aan isjeclaanay xilligaas, jaceylkeenu uu maraayey tiri meel xasaasiya, uusan nina iiga horeynin inaan la sheekaysta, nina iiga dambeynin. Ayaa waxaa dhacday in Yurub la iga soo doontay, in cidayda dollar la agdhigay, in xaajigayga hadda aan nolosha la wadaagana uu xilligaas awood u lahayn in uu aniga isoo doonto. Ugu dambeyntiina waxaan galnay tacab, waxaan galnay in aan niraahno noloshaan waa inaan ka mira dhalinaa, waa inaan nolol wadaagnaa. Waxaan inaan nolol wadaagna u soo marnay jirdil aniga la ii geystay. Waalidkayo cadaadis iiga imaaday ayadoo la idhahay baahi ma kuu quurno, nimcadan waa inaad quruxdaada uga faa'iidaysatid. Ninkan Yurub kaasoo doontay oo ina adeerkaa ah oo maanta dhaqaale iyo wax walba isugu toosan yihiin waa inaad raacdid. Adigu waxaa dhacday tir ugu dambeyntii in si kasta oo la yeelay la ikari waayey oo aan diiday ninkii la ila rabay. Ugu dambeyntii wiilka ee qaba oo xaajigayga ah, hooyadiis way awooday in ay aroos inta noo dhigto ayna galbisa, laakiin waxaa la fiirinayay weli ma isku tashtay, reer ma suubin karaa, wax ma biili karaa. Adigu ugu dambeyntii adeeradiisa gacan qabteen, because xaajigayga aabihiis isagoo yar ayay hooyadiis kala tageen, aabihiisna dib dambeba uma uusan soo raadin, hooyo korisuu iska ahaa. Laakiin adeero wanaagsan ayuu qabay. Adigu wuxuu waqtigu isguraba adeeradiis ayuu wuxuu ku yiri ama in ayada la ii doono ama in ay noloshaydu meeshaas guur dambe oo la igu soo, yacni guur dambaba inaanan damcin ay iga tahay. Adigu waxay tiri baxda shida wa tacab waxaa qadarmay in aniga iyo asagu aan isguursano. Markii aan isguursanay wax biil ah uu awood u lahaa haba yaraatee ma aysan jirin. Waa dareemi kartaa arday hooyadiis gelinna la shaqeeyo, gelinna wax barto, shaqana warkeeda xagga iska dhig oo nin shaqaysan karo lacag haysto maba uusan ahayn, oo asaga lacag macnaha gacantiisa ku jirto ma aysan ahayn. Adigu ka bacdi waxaa dhacday canug walba oo dhalanayo oo adduunka imaanayo risqiisuu wataa, qof walbana wuxuu dhuunta marinayo waa loo qoraye. Waa aan isguursanay, la ilama dejin hooyadiis, waxaa la idejiyey qol iyo barsad ijaar ah, asaguna waxba ma haysto. Laakiin hooyadiis waxay ku tiri maadaama aad ila shaqayn jirtay meeshaan unbaad biilkaaga dhinacaaga ka dhacsanaysaa. Adigu waxaa noo bilaabatay in sodoh ayna biisho. Waa dareemi kartaa qofay sodoh biileyso caqabado fara badan ayaa la soo kulmeysaa. Hooyadiis waxay gaarsiisay in aniga iyo ninkaygu ee yacni naga dhex abuurto iskudir, ay naga dhex abuurto inaan anigu ahay naag dhaqaalaha ku dheesho. Laakiin wuxuu ahaa qof aanan iloobin silicii iyo sida noloshaan ay u bilaabatay, ilaa hooyadiis heer waxay gaartay naceeb ay aniga iyo qabta darteed inay shaqadii ka buriso. Markay shaqadii ka burisay waxaan arki jirnay inaan laba xabo oo canjeela ah oo shaah inta ku darsano ama saddex xabo ama afar xabo intii markaas cajiinku noo noqdo inaan gacanta isla gashano, duhurkana aanan qado meel lagu ogeyn, cashana waa rabbi hadduu keeno. Adigu waxay saas ahaataba aniga wiil aan qaraabanahay oo markaasi isaguna bacadla lahaa ayaan shaqo uga helay.
ما دام او يقاني عروين كسيدا يعني داهية دا قوياش باطياش أدوغو عرو أما بعدلي قفول بسيدو او يقانو مهرد إيدا هنددك قار إن أنيغا شاقن إن كيغا أي إماتي واكو قصبنا بكوز مروال بدبكينا دنسن وحان إسكاليب وين إجاركي وحان أوودي وين قوطة ضروري سدح دا وقتيا يعني عنين هو يدي السيدي أيو بعليه وتاغيها وحي تري أنت ناكتا سهدل كيدا أكو شاقيني سيد أنا أدقو اسم الشيغانو إن بدقلي دين الرقاء لك هاديغي شفكاغ غراعو شالي دي السينمدي إيين دا أدقي أكو قورستي دي ماان تماني كيدا لهاو أياد وحي إسليه دهاي إنتي غاجوتو بكوس أنو قويس وحان كأميد إسكالا دان وحاين نولشو دو آنال أهين لكن ولغي إي ألهي سدح وقتيو لعنو أريري قرغينا كما إي سنجلين أيضا مركة وحي إسلهي سي مركة نولاشو كو أدكاتو مركة إي أوودي وايان وحي عنان إنتا وايان شحايلك أودحيو وأو بربوري دونا حالة دانو عاسة آن وحان كو قادي عانو جيكوات أيضا ولي بحيليغاس شقلا آن آن نهي كبعد أيان شقاد أوهيلي دونا وحان سمين جيري هو يدي حافد ديذي يحافد ديذو كلمة إي سن ديريني duhuradii gurigeena qada ka soo qaadi jiray taqayul gurigeena ayaan qada ka soo qaadi jiray markaan qadada ka soo qaado ayaa waxa dhici jirtay ina asaga u reebo haduu duhurkii oo kale imaado habeenkiina waa inta wali shaqada aan la helin laakiin kadib shaqadii ayaan u helay adigu waxaan isla soo marnay xaalado aanan sheeko ama hadal aanan u soo koobi karin كبحذي وحا دعضي حدان هو يديس إنه يقول دقاشي آنيغو موقضو أو بعلالي آد بعلالك لشاقك بلاودي حدان هو يحوكو قصبنا دي هو يديس وقنعي إنو هو يديس كلابتو ماشي أي وحي نوغ بلاودي جاجو سنمو اسكو در إلا أن عنو قيقي كدالي أي دو ويل كان إيا آنيغا حبرتان لشي إني نكالا قيسو ون إني ربتو أدو وحي إهد هو يلكد لكد laaftay ah ila ugu dambeyntiina wiilkii oo go'aansaday inuu iska tahriibo because ma uusan rabin gurigeena inuu burburo ay wuxuu rabay in hooyadiisna oo qaylada iyo buuqa ay markasta aniga iyo asaga dartiis isugu wadaan si uu meesha uga baxo uu ka fogaado ugu dambeyntii hal cunug anigoo haysta ayuu tahriibay xilligaas uu tahriibay taqayulay dhaxday hadii cideeda qayb kamid ah ay lacagtii uu ku sii gudbay ay ka dhiibeen because wa marna waa xaajigeyga marna waa cunugeyga aabihiis dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabaan in gabar ay ninkeeda saas dhan u gacan qabato iska daataase waxaan gaaray dahab aan guriga hooyaday kala imid oo anigu aan lahaa anigoo hooyadayna ka qariyay in aan inta iibiyay intu wadada ku sii socday aan qaybna anigu nafta ku sii cishanay qaybna aan asaga u sii diray ijaarka waxa iga bixi jirta hooyaday qol iyo barsadi ilaa ninkii dhaqdhaqaaqayo shaqada aan u soo helay waa uu dhaqaaqay sadexdiina jabaq dambe iyo juuq dambe maba naga soo daba dhihin safarkiisii wuxuu qaatay inuu dhowr bilood wadada ku sii jiro maadaama safar aad iyo aad u saxareer badan uu maray oo magafo iyo dhulkan saxaraha uu naftiisa ku haligay si nolosheena ay anagoo xor ah dib ugu sii socoto adigu ugu dambeyntii waa uu galay wuxuuna galay waddan ka mid ah wadamada Yurub intii uu sharci ka qaadanayay iska daayay intii ciir looga bilaabanayay oo la aqoonsanayay intaasoo dhan marna guriga hooyadaya u sii socday mar hooyadaya ay biileysay marna hooyadaya cuntada la soo cunayay isbuucyada qaar gurigeyga waa iska sii xiraayay oo waxaan aadayay guriga yani gurigeygan sii xiraayay waxaan aadayay guriga hooyaday waxay noloshii saas ahaataba waxaa dhacday fridge inuu noo furmay ceer loo bilaabay lacag biririf ah inuu noo soo diro oo bilaabay markuu lacagta noo soo diraayo wuxuu noo soo diri jiray $150 inkastoo xilligaas ay lacag ahayd hooyadiis waxay ku tiri kumaanan dhalin haddaadan lacagta aad naagtaada u soo diraysid ana aanan ii soo dirin
waxaan ku iri qof ducaysan wax ducaysan u helaaye owlaadeena beri saas noo noqodoontee boqolka bas ii soo dir gurigana waa aan iska fasaxaa hooyadayaan la degaa inta aad wax ka qabsanaysid ama lacagtan lacag ka fiican aad ka helaysid okay ugu yiri boqol iyo kontankiyaana loo kala qaybiyo konton ayaa bil walba iyada loo diri jiray anigana boqol konton waxaan ka dhigi jiray canugeyga xafaayadiisa caanihiisa iyo caafimaadkiisa konton kalena anigaa isku biyabiyeyn jiray wuxuu waqtigu saas ahaadaba ugu dambeyntii alxamdulilaah wuxuu qaatay sharcigii shaquu bilaabay lacag fiicanuu ii bilaabay ilaa markii dambena waddankoo dhanuu iga waday wuxuu igeeyey kenya muddaan kenya halkaas ku nooleen ilaa markii dambena dib ayaan yurub iskula midownay yurub markii aan galay iskama fadhiisanoo fadhi weyn ma noqone waxaan bilaabay dhankayga inaan ka xamaalo waxaan noqonay laba lamaane oo nolosha si halgan ah labadooduba ay ugu wada daba ordaan adigu wuxuu waqtigu isku raba waxaan isku dhalnay saddex cunug waxaan isku dhalnay saddex cunug annagoo qofba qofka kale uu naftiisa ka jecel yahay kabacdi markan mawadda waraxma aa la dhahaa soo maaha markan raxmaa layskula joogaa saddex cunugaa laysku dhalay suurihii iyo hadhicin hajabintii waa dhammaatay noloshii dhabtaa joogta laakiin habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo weligay aanan ka shakin ayaa saddexdeyda cunug mid ka dhexe ayaa wuxuu ku ciyaaray taleefankiisa intaas nolola waxaa idinkaga wadaa maxuu mudan yahay ninka noocaasa markii aad istiraha allaylee haddaad nasane allaylee haddaad jacayl iyo farxad gele aynaa kale meesha soo gasho taleefoonkii canugeygoo ku ciyaaraya qararaf qararaf uu maseej soo yiri maseejkii markuu soo yiri giririgta telefoonka waa fiiri koolaa ku soo xigay kabacdi asaga markaas wuu iga dheeraa meesha aan guriga ka fadhiyo iyo meesha uu ka fadhiyey aadan u kala fogeyn kabacdi waxaa dhacday in telefoonkii aan isra qabo yaa waayo waxaan kusoo celcelinaa waa uu jarmay markii uu jarmay ayaa waxaan ku arkay I love you xabiibi waa aan qabsaday waxaan ugu jawaabay I love you xabiibti cajiib aniga marka maxaan uga gon leeyahay maxaanse ka faa'iiday waxay tiri raxmo markii saas aan ku qorana canugiyaa u dhiibay haddaad isleedahay tiri maadan masiirin meeshaan joogay ayaa ila gariirtay waxaan dareemay murug fara badan laakiin maseejyada kaloo ku sii qoran wax yaraan kor ka fiifiiriyey ma aanan rabin qalbigayga inaan dhaawaco kabacdina waa isaga sii tegay den waxaa dhacday inuu telefoonkiisii ku arkay jawaabtii naagta loo jawaabay kabacdi ilaa naagtane taqriiban waxaaba lala sheekaystaa lix bilood waa markii waddan la kaala ikeeno ilmaha kale aan dhale kadib ayaa la barta dan marka waxaa dhacday habeen habeenada kamidoo wuxuu igu yiri waxaan rabaa raxmo inaan wada fadhiisano oo wada hadalno markaasaa waxaan ku iri anigay tiri takhayul waan maseersanahay aniga dhan waa isku buuqsanahay laakiin dhoola cadeyn raxmad naxariis nolosha siday aheed cuntada sidaa ugu diyaarinaya gogosha sidaa ugu gogolaya wax walba sidoodii waa wax isbedela ma leh isagii unbaa dareemay markaasuu meel ila fadhiistay markaasuu wuxuu igu yiri waxaan la yaabaan arkay telefoonkayga qof maa uga jawaabtay markaasaa waxaan ku iri haa markaasu wuxuu igu yiri see camal see naag ugu jawaabtay inaad tiraah waa ku jeclahay waxaan ku iriye tiri naftaada iyo naftaydu waa hal haddaadba adigu jeceshahay soo waa ku jeclaha maadan dhahdeen markaasuu yiri adiyaa ku ogeysiiyey erayo kaloo aan arkaa jiray tiri waa ku jeclahaad dhihi laheed ana waa kuugu qoray taqayulee tiri intuu igu soo booday oo igu baroortay oo idhahay isaamax xilli aanaa kala damco lama joogin waa ogahay marxaladihii iyo duruufihii iyo caqabadihii aad ila soo martay wina qalbigayga kama guuxin laakiin waxaan noqday nin ilaahay uu naaga kale u baneeyey damac iyo inuu naag damcana nin kama dhammaato waa runta markii la sheego laakiin waxaan cawada kuu sheegayaa gadaasha haddaan saddex kale guursadana habeenkii xalay ahaayoo tagay ayay ka tahay inayna naag iila kaa sinaanayn waa calaacashaas
oo tin kasoo baxday hadana waxaan ka codsanaa waan ogahay inaan ku dhaawacay qalbigaaga si xun u dhaawacay laakiin go'aan waxaan ku gaaray inaan naagtaas jaro waana ku tusi karaa fariimihii aan kula hadlay codadu ii shiday uu ku leeyahay iska kee nabadgeli walaalay macaanta waa kugu qaldamay adiga laftirkaaga iska shukaansuun bay iga ahayd in mustaqbal iyo guur u soo jeeda midna ma aanan ahayn adigu naagtii ama gabadhii gadaashay ayaa lala hadlay waxaan ku idhi anigu markaas codadka asagaa shida moogiye codad waxbahay maqasheenin waa ku aaminayaa telefoonkaaga aniga inta soo qaatay anigoo ugu talagalay ma aanan baarin laakiin telefoonka canugaa ku dheelaayay markaasu wuxuu igu yiri daacadnimadaada ayaa ku tusisay waxaan ku idhi soo dhawow nin ragaa u tahay inaa xaas kale guursatid nin ragaa u tahay oo ilaaha kuu baneeyey in marwo kale aa guursan kartid aniga gadaashay laakiin waxaan kaa codsanayaa inta nolosheena ka dhiman xataa haddaanaa kale guursanaysid yaanan arkin maalinkaad guursanaysid ee kaasoo go'da iila imaaw laakiin shukaansi iyo shuxshux min fadlan iga ilaali wuxuu igu yiri hadda iyo mar u dhow horta guur damac kama lihi laakiin qadarullaahu bini aadana ahoo waa isbedeli karaa wuxuu damci karaa balanaan kuu qaadaa dib dambe naag aan shukaansanayo ama la hadlaayo inaanan arag maalinkaasaana ugu dambeysay in naag dambe taleefankiisa iyo saansaantiisa iyo midna aanan ka arag saastay tahana markaan telefoonkiisa ku arkaayay way jirtay shakiyo ani igu jiray laakiin anigoo shaki igu jiray ilaan gabadhu ninkeeda way taqaan markuu isbedelo markuu naag kala damcaayo markuu naag kala xiiseynaayo waa naqaanaa waa fahmi karnaa marka anigu shakiyadaas way igu jireen laakiin ma aanan rabin inaa wax ka hor dhaco ma aanan rabin inaa buuq dhaliyo ma aanan rabin naag aan la itusin in aan macnaha anigu ka daba cararo taani shee yurub aniga dacwo igu keenay ninka hadduu naa guursanaya xataa si qarsoodii u guursanaa wadanka aan ku noolnaa anagoo muslin ah haddana wadanka ugama qornaanayso taas ayadaaba mid waxay tahay ilmaheeda aan la sheegi karin haddii ilmaheeda la sheegto sharcigaas xataa uu jirana ayada aan la dhihi karin naa kalaan qabaa adigu un kutubeysa cali soo gashay inay tahay marka waxaan uga gon leeyahay sheekada raxmay tiri gabdho taleefanka ninkiina ha ku mashquulinina waxaa lagala kulmaa cuduro fara badan waxaa lagala kulmaa niyad jab waxaa lagala kulmaa kalsooni darro waxaa lagala kulmaa in ninkan aad xiiso iyo kalgacayl dambe inaadan u qaadin oo mar walbo ay kuusoo sawirmata naagtii daacad ahaaw mar walbo adigoo aan ugu talagelin ayaad ogaanaysaa qofkan hadduu laqdabo kugu wado aniga xaajigaygay tiri raxamo naag dambe kumaanan arag laakiin macnaheeda maahan inaa idin leeyahay I love you kale ku qoraa no qof walba sibu wuxuu xalistaa ani xaliskaygaa sidaas noqday taleefankaasna gacanta igu soo dhaco canugaygaas uu ku ciyaaraayay ku dhacday laakiin waxaan idin dhihi lahaa guri aqli iyo basar ayaa lagu dhaqdaa saan suubiyey samey ma ku dhahaayi laakiin basar iyo aqli reerkiina ku dhaqda sheeko yaraa idin sheegayaa naaga hadda ka hor ninkeedi naa guursaday markuu ninkeedi naa guursaday wuu ka qariyay way fahantay ilaa naag walba ninkeeda way taqaan way fahantay kabacdina way maqashay qodoba siridiisuu ku qabaa biilka sidii u siiyaa sidii ugu soo hoydaa sidii u xiiseeyaa waxba iskama bedelin waxba ilaa inta iyadu fahanta maahane nolosha sideediiya u socotaa ninkii 10 iyo 1/2 sano kadib markuu dhintay intaasoo ilmo loo haayo aa gabadhii ha loo sheega la maage sitri stop stoba qaraabo waa ogaha ninkaygu inuu naag ila qabay dadkiioo dhan ama kaagay ku noqota sababaa la dhaha marka aad uga aamusneed waxay tiri dhegeyso biilka weligay iyo allahay sida la iisii jiraa la iisii jiray waa la iisoo hoyo jiray jacayl iyo farxad waa haystay maxaa naag la qariyo qarsoon afaariheeda igeliye haddaan had loo qeeqayliyo kow biilka waa nusqaamaa ilaan xaq iyo xuquuqay leedahay taani shee abbaayo soo bari habeenkaaga qaado habeenkeeday qaadanayaa meel iitaal maxaa marka waxaas dhan igeliyey aniga waxaanba rababa meesha ay ku jirto inay igu jirto ayna igu soo bixin ugu dambeyntiina saas ayaa lagu ogaaday 10 iyo 1/2 sano
إنه قبل أسنين كذا ناقت كوجد لكن أفكي إذا جمعها مركا وحان إذا كربا سائدين ونن أيوة حين كوش يجاي ويا دالنا مري كري تلفن كنين كإسكدافا قبل الدم بهذا إترى تلفن كنين كي جام بارا شيء كم بك خبرنا يبرون تأذين شيء جا سبب طاقة يعني قصار موجي وحمة بنوفا إذين يسيب قف إلهي أبورتو قعم يلو يلو صعبة التليفون كيس كم مشغول أنا سد حدا هذا قبسي الباب كده كوف للحافة إيد نفت هذا كلسوني كوقب نرش هذا ترتيب يبصري أقل أورقه السلام عليكم برنا هدو ربي كل هالنقض موضوع مهين كأه أنكسر هاللي دوني وكل عفن السلام عليكم.